بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعان وناكسن داوديال هلكني وا تلفشن كاي سميس اي مغالده مقدشو واحد كسور واتان قودبده او دور قرن وركه تلفشن كا wariyali xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta loo diiday inay gudaha u galaan jeendada efisooni beesha caalamka oo ku baaqday in xal laga gaaro muranka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashada waxtubiye ka tirsan saraakiisha danab oo maanta tobar loogu soo xiray gobolka Shabeelada Hoose militariga Soomaaliya oo howlgal ka wada deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay Akhbaraadka dibadda aad ku daawan doontaan warka SMSna waxa qayb ka ah Ruushka oo joojiyay gaaskii uu siin jiray qaar ka mid ah wadamada caalamka qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SMS imikadana u diyaar garoobo warkii oo fidsan shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha